aimoaimoimmareykanka oo soo farageliyey xiisada hubka cabudwaaq xaddiga hubka la dhacay oo ka badan inta la faafiyey dowladda iyo beesha mareexaan oo kala tegiy arinta hubka kadib shir ka dhacay cabudwaaq qodobadaas <tripod> iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran <desserts> aynu ka horeyne mareykanka ayaa soo farageliyey xiisadda hubka cabudwaaq xilli huusicad u sheegay in cunoqabateyno hor leh u saari doono ganacsato iyo siyaasiyiin si weyn loogu eedeynayo in hubka ay soo geliyeen gudaha dalkan soomaaliya waxay u muuqataa xiisada hubka inay markan gaartay meeshii ugu sarreysay oo xitaa beesha caalamka ay soo farageliso dhacdadii de isniintii deegaanka shayla madow ee u dhow degmada cabudwaaq ee galguduud looga furtay hubka faraha badan ayaa u gudubtay beesha caalamka xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in arrinta hubka sharci darrada ah ee lasoo geliyay soomaaliya ay ka fogaatay kii soomaaliya ku eg iyada ah oo uu soo farageliyey maraykanka oo baaris ku haya dhacdadan safaaradda maraykanka ay ku leedahay magaalada muqdisho ayaa arbacadiisi deg deg ah ugu yeertay hogaamiyaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoor qoor waxaana wax laga weydiiyey dhacdadan iyo dadka hubka ku lugta leh ee soo geliyay gudaha dalkan soomaaliya tallaabadani safaaradda waxaa la sheegay in ay wareysatay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha soomaaliya xuseen macalil maxamuud xogaha soo baxaya kulamadan ayaa sheegaya in qoorqoor uu maraykanku la wadaagay magacyada shakhsiyaad lagu tuunsan yahay inay ku lug leeyihiin arinta hubka liiskan ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan siyaasiyiin ganacsato iyo xildhibaano kuwaasoo qaarkood maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku dhaleeceynayay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaar iyo qorqoor dhinaca kale golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo yeeshay kulan a caadi ahayn oo uu shir guddoomiyey madaxweyne xasan ayaa soo saaray go-aanno lagu xakameynayo hubka si caalamka loogu caddeeyo waa shirkan waxaa yeeshay golaha amniga qaranka ee dalkeena waxaana laga soo saaray go-aano lagu xakameynayo hubka si caalamka loogu caddeeyo sidaa ay dowladda federaalk uga go-aan tahay in tallaabo laga qaado dadkii ka dambeeyey wixii ka dhacay isniintii cabudwaq aanay dib dambe ugu dhicin mar kale gudaha dalkan soomaaliya golaha amniga qaranka ayaa gaaray adkeynta kormeerka hubka iyo rasaasta mamnuucida iibinta iyo ka ganacsiga hubka soo gudbinta warbixin afaasan oo ku saabsan hubka sharci darada ah iyo in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dadka kulugtale howshan sharci darada ah madaxweynaha ayaa dhankiisa adkeeyey muhiimadda hirgelinta shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta ayada oo kulankaas ay xaadir ku ahaayeen inta badan mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalk soomaaliya maraykanka ayaana hadda wada qiimeyntii ugu dambeeyay oo ku aadan dhacdadii cabudwaaq iyo hubkii faraha badnaa ee halkaasi soo galay taasoo ilaa io hadda muujinayso in xitaa saaxiibada caalamka ay walaac weyn arrintan ku abuurtay taasoo ay ku dalbanayaan in lasoo caddeeyo dhammaan wax walba oo la xiriira arinta cabudwaaq iyo sidoo kale faragelinta ee dowladaha sheye ay ku leeyihiin dalkeena liiska madoobe ay loo gudbiyey mareykanka waxaa kasoo dhex muuqday liibaan shuluq saabir nuur shuuriye sadak john ganacsadaha beesha wacaysleh xubno kale oo siyaasiyiin ah iyo ganacsatoo oo karu dhaafaya ilaa labaatamiyo qofood sida xogta la helay ay tilmaamayso waa eedeyn culus iyo kiis weyn oo maraykanka gacanta ugalay taas oo aan la ogeyn saameynta arrintan ay ku yeelan karto dhaqaaqyada siyaasiyiintaasi iyo isticmaalka lacagahooda akoomada gudaha iyo dibadda intaba ugu jirta dhinaca kale hubkii lagu dhacay cabudwaaq ayaa la sheegay xadiga hubkaas inuu ka badan yahay inta la shaaciyey oo bulshada lala wadaagay cadadka hubkii isniintii ee lagu qaatay la eh, la meelu dhow degmada cabudwaaq ee galguduud ee bartamaha soomaaliyaah ee laga keenay dhinaca waddanka etoobiya ayaa si weyn uga batay intii la faafiyey saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey dad xogogaal ah ayaa inoo warramay waxayna soo wariyeen in hubka saddex jeer ka badan yahay intii warbaahinta soomaalidu faafisay taas oo sawir ka siinaysa culayska dhacdada iyo khasaaraha maaliyadeed ee gaaray raggii hubkaasi watay khasaaraha dhimashada ayaa sidoo kale gaaray kudhowaad shan iyo toban ruux marka laysku daro ciidanka nisayi dadka hubka qabsaday ee dagaalamay reerka uu hubka gacantooda galay ayaa ka digay in laysku dayo tallaabo military oo lagu baadigoobayo hubka taasoo uga sii dari karta xiisada hadda ka taagan cabudwaaq deegaankana waxaa laga soo wariyey inay dadkiisa foojignaan galeen kadib markii dowladda madaxweyne xasan sheegtay in awood ciidana lagu soo celinayo hubka maamulka galmudug ayaa isna sii daayey fariin uu kaga hadlayo dhacdadan midda cajiibka ah waa in fariinta galmudug a wax badan ka macno iyo siyaasi qorxoon tahay tii ka soo baxday dowladda federaalk ee soomaaliya galmudug waxay iska ilaalisay inay si weyn u eedeysay ama u eedeyso qabiilka uu hubka gacanta u galay halkay dowladda federaalkasi adag ula hadashay reerka hubka gacanta u galay oo xaggooda uu maray dowladda <ion> dhexe waxay sheegtay in maleeshiyadigooyo ah hubka qaateen laakiin galmudug wax maleeshiya a ma sheegin iyadoo cid walba og tahay cidda hubka gacanta u galay ama gacantooda uu ku jiro galmudug ma sheegin in loo baahan yahay soo celin hubaysan taasoo ka dhigan inuu hadda iyaga xal wada hadala u furan yahay halka dowladda federaalka ee soomaaliya ay markii hore wax walba kaga ciyaartay hadalladii hanjabaadda ahaa ee ku qornaa warqadii ay soo saareen galmudug waxay sheegtay inay u caddaatay cidda hubkan soo gelisay deegaankan oo ay yihiin sida ay sheegeen dadka markii hore caanka ku ahaa shaqooyinka noucaanah ayna cadaalada horkeeni doonaan galmudug waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan dadka ay sheegeen inay aqoonsadeen ee ka dambeeyey dhacdadii cabudwaaq laba fariimood ee kasoo kala baxay galmudug io dowlada dhexe waxaa jirta meel ay iska khilaafsan yihiin waana inay dowladda federaalka tidi hubkan innaga lla soconay oo soo qabanay halka galmudugna ay iyaduna gaar u sheegatay inay howsh hubkan la socdeen shaqadana iyagu wadeen siyaasada habqoraalka farqi weyn ayaa u dhexeeyey labada dhinac haddana galmudug ayaa u muuqatay inuu u bannaan yahay wadaxaajood hoose oo lala galo reerka hubkaasi gacantooda galay kaasoo wejigiisii hore hadda uu bilowday hase yeeshee ay u muuqato in lagu kala kici doono marka la fiiriyo xasarada xoogan iyo cabashada dadka deegaanka ay qabaan ee ku aadan in laga laayay dad shacab ah oo dalkii iyo dawladnimada badbaadiyey ugu dambeyntiina ah beesha mareexaan iyo dowladda ayaa ku kala tegay sharar kala duwan ay ku yeesheen cabud waaq kadib markii laisku fahmi waayey qaab kubkaasi loo soo celinayo wasiirka amnigagudaamniga gudaha, amniga gudaha soomaaliya cabdullaahi sheekh ismaaciil fartaag oo weli ku sugan magaalada cabudwaaq ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka a oo uu hogaaminayey ugaaska guud ee beesha sade waxaana shir qaatay saacado badan dhowr marna laisku soo llaabtay ugu dambeyn uu ku dhammaaday fashili wejigabax kadib markii isamar waayeen labada dhinac iyadoo beesha mareexaan ay ku adkaystay dooda ah hubkan in la caddeeyo cidda iskale halka laga keenay iyo sababta llo soo geliyay deegaankooda markaas oo keliya ayay sheegtay mareexaan in ay u furan tahay celinta hubka haddii la keeno shakhsiyaad iyo siyaasiyiin maxkamad la soo taago halka wasiirka arrimaha amniga gudahana uu ka badbaaday ama uu iska dabaaliyey arrintaas maadaama caddayn buuxda uusan haynin amarka dowladdan uu jebin karin ee ah in beeshii subkaas uu ka soo qaado saaxibayaal daawadayaal waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka tan iyo kulan dambe nabadgeliyo